gabi ilaa inay tarantay kulaylka mooyaane magaalada Hargeysa xoog baa looga dareemay ee imika centigrade ku soo dhacay sodon kama soo degaba waa inaga Soomaalahan Soomaalan ahaan waxaan dhufnaa ama waxa kaliya in xoog u dhufnaa waa livestock ama xoolaha saynu naqaan xoolahanna de cimilada weyn naqaanay saameyn weyn bay ku yeelanaysa cimilada isbedesha marka waxaan doonayaa su'aashan idin weydiinaya xoyeen sidee baynu uga hortay karnaa isbedelkan cimilada adduunyada isbedelay wadan ahaan saddex su'aalood baan jecelay walaalahay inaan weydiiyo laba su'aalood agaasimay ku soconayaan waa aanu in dawladda in badan u shaqeeyay baanay marka xoolo qatadu waxay adduunyada ka mid yihiin meelaha ugu degan marka xagga nabadgelyada la eegayo laakiin masiibooyinka hadda inaga inala yaala si joogto ah marka la eego deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan waxa number 1 ka ah maaragtay abaaraha sidee baa loogu adkeysan karaa abaaraha soo wajahaya xoolaha iyadoo ay jirto roob yaraan ama balayadii oo qaaday ama ifan hadiiba xataa laga waraabin lahaa magaalooyinka sida qasabadii iyo kale qasabadii qudhoodiina la helayo toddobaadkiiba hal maalin ama laba maalmood sidee baa loogu adkeysan karaa abaarahaasi ama loo xalin karaa kulan waxaana wanaagsan ree gabiiley waan ku faraxsannahay kulankan aynu maanta isugu nimi oo dabcan ku saabsanaan doona u adkaysiga abaaraha iyo isbedelka cimilada oo idiin soo qabaqaabiyey telefishinka horyaal kulankan oo qeyb aad dabcan ka noqon doontaan su'aalana aad weydiin doontaan kooxda halkan fadhida waxaa qeyb ka ah aadan axmed oo agaasimaha isbedelka cimilada ee wasaaradda deegaanka axmed cabdi oo ka socda hay-adda bisha cas isna oo iyaduna ka shaqeysa masiibooyinka soo gasha iyo maxamed abuukar oo ah aqoonyahan cilmigan isbedelka cimilada bartay isla markaasna xoolo dhaqabta beerleyna ah gabiilayna dabcan isagu nagu soo dhaweeyeyba sida la wada socotaan cimiladu isbedel baa ku socda guud ahaan dhalinyarada halkan fadhida dhalinyaraynu badannahay dabcan waa in xaalka adduunku halku sii socdo iyo isbedelkan kusii dhacaya cimilada aynu si weyn ula soconaa waxaana dunida korkeeda iminka ka socda iskudayo aada u ballaadhan oo la doonayo bal in ugu yaraan lagu yareeyo isbedelka cimilada roobabka waxay ka tegayaan xilliyadii loo bartay inay da-aan sidoo kale kulayl saa'idaba laga dareema meelaha qaar sidoo kale daadadka iyo waxyaabo iyo in xanuunada qaar ay yimaadaan sida xumadda oo kale intaasuba oo waxyaabo ay keenaan isbedelka cimiladu gabi ilaa inay dareentay kulaylka mooyaane magaalada Hargeysa xoog baa looga dareemay imika centigrade ku soo dhacay sodon kama soo degaba soo dhawaada ugu horreyntii aan soo dhaweeyo aadan axmed agaasimaha isbedelka cimilada wasaaradda deegaanka waxaan weydiin doonaa isbedelka cimilada bal inuu faahfaahin inaga siiyo cimiladu sidee isu bedelaysaa iyo sida oo kale sidee baynu doonaynaa inaynu adkaysi ula yeelano waqti kooban oo saddex mirira baan siinaya aadan sheeg gabiley yaan galabta aad u salaamayaa beeroley marka laleeya iyo xoolo dhaqata beeroley adduunyada waxaa laga soo bilaabay waa iska hor intaan cimiladii aan gaarine waxaa laga soo bilaabay baa lalay markii laga yimiday wixii loon jiray ugaarsiga iyo qaraabsiga markii labaad waxaa loo yimiday waxa loo yaqaano dadka horta waxay fahmeen ugaarsigii in la dhaqi karo meel lagu joogo lagu hayn karo waxay kale fahmeen ugaarsigii in iyadana ugaadhii wixii xoolihii la gelayana xero lagu ooday karo la dhaqan karo intaa kadib baa markaa waxaa la sameeyey in xoolo beerihii in laqoto xoolihii in la dhaqo jiilkii kuxigay markaa wuxuu ahaa kan imika inu ku jirtaan oo ah xoolo dhaqato beerilay xoolo dhaqato beerilaydu weliba kuwa xoolo dhaqatadu waxay adduunyada ka mid yihiin meelaha ugu degan marka xagga nabadgelyada la eegayo waa in nabadgelyadu qofka beerilayda ah meel buu degan yahay ma guuro nabadgelyadiisu way degan tahay kanduu qof aan xoolo dhaqato yahay mitana keliya nabadgelyadiisa waxba wax badan baa inta badan maaratay intuu wax sameeyaa buu meesha ka guuriya soo ma laakiin hadduu beerilaya waa ka nabadgelyo wanaagsan yahay dadka kale marka aad baan ka mahadcelinaynaa sida aad noo soo dhaweyseen gabiley dhalinyarta qurux badan le halkan stageka soo fadhida inaad barnaamij ka soo qayb qabashana aad ba u mahadsan yihiin isbedel cimilo
marka leeyahay adduunyada maanta wax badan baa la leeyahay isbeddel cimilada dhacay isbeddel cimilada jira dabcan waa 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 run tusaalaha kooban ee imika uu axmed taajir nasiib wax ka mid ah ta kuleelka 33 digrii kasoo degida oo imika waliba daa inuu fiicanahay baaray 4 mu waaga dhood gaaray waa aad baa loo dareemay wax kale ma waa cimilada isbeddelka cimilada lagu sheegayo ee waxyaaba kale marka waxay sheegaan in cimiladii laba uun ay marka keenaan mid wuxuu soo bilaabay qarnigii 19aad bilowgiisii waa kan warshadaha oo inta badan adduunyadii cimilada xoog laga dayranayo kan labaadna waa kan ay bini'aadamku keenaan marka innaga iyo guud ahaan East Africa iyo Geeska Africa iyo wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo warshado ma leh laakiin dadku si ay xabaasi yaab badan ba u keenaan waxay waxa ka mid ah xaalufka dhirta loo geysanaya kamida oo marka dhir badan la xaalufiyo de koilkiiba saayidiya tusaale dhirta imika sida cilmiga caadiga ah u sheegayo geedka dhirta hay wuxuu keydiyaa oxygen buu keydiyaa oxygen buu sii daayaa carbon buu keydiyaa marka geedka la jaro carbonku hawadu galaya that's why oo kamid noqonaya inuu cimiladii wax u kordhiyo saameynteedina waaba muuqatayo dee saacadan imika aan joogno waxa laga yaabaa gebilay beerihii in aan weli xadda la qodin amaba aan hawl wax fiican aan ku oolin therefore ay roobashii isbabedeleyna meesha ay roobkii dhaqdhaqaa ku yimid xilligii loogu talagalay beeraha in la qoto waxba iska bedelay xilligii dala goosan lahaa maqa waxba iska bedelay taas way maqa waxa dhacaya waqti waxa yaabaa kala kamid ah xagga abaarihii maqa de waxa nagu keenaan ama abaaruhu soo noqdaan dhacaan waxa meesha ka baxaya xoolihii dadkiina waxa noqonaya maqa dad IDB oo barkacyaala daraasadaha marka imika cad ee la sheegay kan waxa kamid ah daraasadaha ay imika World Bank mid uu sheegayo oo uu leeyahay 260 milyan ba IDB noqonaya 2050 adduunyada sababa cimilada la xiriirta kaliya wadis weyn 260 milyan baa noqonaya sababa cimilada la xiriirta hadii aan wax laga qaban cimilada saameynaha waxyaabaha imika Soomaaliland marka loo yimaado waxay nagu badan barakaca inagu dad xoolo dhaqato beerleyan iskana inta badan manaa inagu yaryahay magaalooyinka imika daraasadda ay soo saareen qolyaha barakacyaasha qaranka Soomaaliland 23 daraasadda ay sameeyeen ay waxay ku sheegayaan imika barakaca waliba kuwa internal displacement IDB-ga sool oo kaliya 50 camp ka jiray 23 halka ay yiraahdeen maroodi jeex 28 tog dheer ay yiraahdeen 30 iyo sool sanaag sanaag 30 IDB way 30 camp way ma wax saaran ma waa 30 kam oo kala duwan halka awdal ay ku sheegeen 16 saaxilna ay ku sheegeen markaas 8 ugu dhahana 126 kam oo u dhiganta 74,000 oo qof ayaa ka jira markaa oo kam waxaasna waa cimilo wax kale ma aad iyo dad mahadsan tahay waan ku soo noqon doonaa aadan masiibooyinka ugu badan ee dalkeena ku soo noqnoqda baan bal axmed weydiinaya waxaan anigu ahay axmed abdi axmed marka taxawskaygu waa arrimahan masiibooyinka waxaan hadda ka shaqeeyaa hay'adda bisha cas marka waxaan u qaabilsanahay qaybta mashruuca ee maaragtay mashruuca u diyaargarowga afooyinka marka intaas waa hordhac kooban waxaa kaloon intaa ku dari dhaa bal hadda si aynu hadda muddooyinkan dambe waxaa taagan noqotay falanqaynteed iyo doodeeda iyo saameynaha kuma taagnaayeen arrimaha isbeddelka cimilada iyo masiibooyinka maaragtay habnoolleedkii bulshada la yaala si joogtaysan marka intaanan jawaabta u gelin waxaan gudmar kooban ku samayn doonaa bal hadda inaynu wax iska weydiino halka ay maaragtay utunta iyo dhibaatadu oo hadda aynu dareemaynaa halkay kasoo bilaabantay markaas marka sooyaalka iyo taariikhda aadanaha raadraac kooban lagu sameeyo waxa jiray tadawurro iyo kacaano kala duwan oo bashar ku soo maray markaas marka mid waxay ahayd wixii loo yaqaanay kacdoonkii amaba wixii loo yaqaanay cognitive revolutionka ama kacdoonkii dhanka maaragtay garaadka iyo garashada aadamuhu markaa waxay u badnaayeen uun inay maaragtay qaraabsi iyo ugaarsi iyo markii dambe haddana dabka la helay
كادون لبدا كيجي أو هادت كبل إني وخبر بيرتان أو كعان كي بيرها ها كعان كلفتي سمارتي وها كعان وتن يلا فدبر وها مركا إن آدمه ترى هاني ترى هاني النجاشة هامبا إنه مركا وحسبان هلا كعان كسد هادي طبعا كي بلا ما يكون طبعا قليل كتن كي أو ها مركتي كعان كان ورشده أما هو حلو يقانو industrial revolution كما كاس ما يكون طبعا قليل كتن كي ميلا حسبان فيلا إن كعان كسد بلا ما كعان كسد مركا ومركي أي ay toos u bilaabantay in marka aadamuhu u gaaro horumar tirabeela oo dhanka maadiga ah markaas dhanka aqoonta iyo bulshadu ba maaragtay horumar ba laga gaaray oo sayniskii ba horumaray oo sidoo kale maaragtay dhanki marka noqoto dhaqaalaha ee tacab soo saar fara badan ba dhacay oo waxaan ku leeyahay adduunyadu marka waxay noqotay mid macna yaani dabaha barwaaqo sooranka inay qaaday barbilowgii isku haystay markaas halka hadaba saddexdii tiire asaaska uu ahaa horumarka oo deegaankii ku jiro oo environment-kii iyo deegaankii ba marka waxa dhacay kaanka warshaduhu waxa saldhig u ahaa adeegsiga manafaacadsiga warshadeynta khayraadka maaragtay waxa loo yaqaan maaragtay dabiiciga taasi marka waxay keentay in markaasi aan maaragtay ka baxsan xilkasnimada in loo adeegsado loo warshadeeyo oo si maadiyad cabsoo saarku noqdo waxa kaliya lagu dhakoosha markaas halkaas marka halkay ka soo bilaabantay marka in isbeddel ku imaado deegaankii isbeddelka deegaanka ku imidayna oo keenay marka isbeddelada oo weynay maanta habnooladkeen la yaalay kamid tahay marka isbeddelka imelada laftiisu halkaas ku soo bilaabmay oo warshadihii qiiqaqay ay soo saareen halkaas marka ku soo bilaabmeen hadaan dalkeena waan u aakan waan soo noqonayaa 1 minute dalkeenu marka diidun buu la qabaa isbeddelkaas keenideeda wuxuu ku darsaday ba yar laakiin masiibooyinka hadda inaga nala yaala si joogto ah marka la eego deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan waxa number 1 ka ah maaragtay abaaraha oo joogtaysan waxa daraasadaha la sameeyay marka dadka ay ka number 2 ka ah xanuunada iyo laftooda maaragtay taagan oo number 2 ah saddex waxa soo galeysa hadda maaragtay in wixii loo yaqaanay ay xiyo kale oo isaga imku maaragtay taagan iyo maaragtay falaadiska laftooda fatahadiyo kale qaybii kihiin iyo deegaanka laftiisa oo maaragtay burbur deegaan oo aan la hadla u socda hadda inaa asa afartaasan soo raankarna waa afarta ugu muhiimsan aad iyo aad baad u mahadsantahay axmed abdi ee su'aalihii baan idin siinaynaa in reer gabiilay ee isbeddelka cimiladu kulli door buu nagu wada leeyahay dhammaanteen ee gobollada Soomaaliland oo dhan marka su'aasha koowaad yaan siyaa adiga aniga magacayga Cabdisalaam Maxamed Badal la yiraahdaa waxa jira hal su'aalo saddexdiinaba id wada qusaysa degmada Geedbalaar oo ka tirsan gobolka Gabiilay ila meesha la yiraahdo Waalid Xoor oo 15 km isku jirta ayaa waxa ka dilaacay dilaacyo waaweyn dilaacyadaas oo ka dilaacay waxa weyn 1 mitir ayay sidaas u yihiin dhinaca kalena waa 5 km iyo inta area wada socota ee dilaacaas gudaha hoose waxa weyn qofka oo ku dhex dhaco lama arkayo meelaha qaar ee waxa kala xidheen deegaano ee hay'adda bisha cas waxa leena horta bal iya qoyaanka horta waxa keenaa waxa keenay cimilada sababtay yani waxyaabaha keenaya waa maxay talabaad sidee loo qaban karaa oo ay wasaaraddu uga hawlgeli karaan arintaasi ee aqoonyahankara talaahan wuxuu soo jeedin karaa oo arintaasi ka soo jeedin karaa oo dawladda ugu soo magaran saa iyo hay'adaha ku shaqada leh ugu soo jeedin karo taawad calaamad sanasan talabaad ee waxa jiray mashruuc lagu xirayay biyah sida maxaa la dhahdaayay bij mashruuci bij loo oranayay mashruuca bij halkan Gabiilay waxa ka soo gaaray walibana degmadan marda meesha la yiraahdo dooxyo waaweyn oo laga xiray dooxa mardaado beeraley dhexmara beerahaasi ka hor intaan mashruuca la xirin wuxuu baabiyay beero badan mashruucaasi seed ku kaanta roosheen si arrinkaasi haddana mar labaad loo qaban karayo arrintaas looga badbaadi karaa marka hore magacaygu waa Mustafa Maxamed oo daahir waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsiyada Gabiilay wax ka dhigta anigoo horeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa baahda Horyaal TV oo barnaamijkan aad iyo aad u soo qabanqaabiyay aad iyo aad ka muhiimka ruantina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa inaad barnaamijyada noocan oo kale haddii aad Horyaal TV naha TV aan atiin inaad barnaamijyada noocan bulshada muhiimka ee dowlad ahaan iyo dal ahaanba noo muhiimka inaad halka qabanqaabintooda ka sii haysaan aad iyo aad ba taagu mahadsantiin haddii aan u gudbo su'aashayda su'aashan weydiinaya waxa weeyaan aqoonyahanka iyo agaasimayaashaba
waxaad ka dhawaaqseen climate change ama isbeddelka cimilada. Taana waynu ka warqabnaa cimiladu adduunyadu marba mar ka dambaysa time after time way isbedbedelaysaa, oo adduunyada sidii lagu yaqaanay cimiladu aad iyo aad bay iskaga bedelaysaa. Maadaama aynu inagu nahay waddankeena Somaliland developing countries ama waddamada soo koraya ee dhaqaalahoogu iska hooseeyo, ee social economy-gu aad u hooseeyo, cimiladan isbedelaysaa saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Waa innaga Somaliland ahaan waxaanu dhoofnaa ama waxa keliya aynu xoog u dhoofnaa waa livestock ama xoolaha saynu u naqaan. xoolahana dee cimilada waynu naqaanaa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa cimilada isbedeshaa. Waa abaarahan waxay dib u dhigayaan inay xooleen iyo taal darnaadaan ama oo aan la iibsan oo suuqoogu soo xidho. Taasina dee dhaqaalaheenni wadan ahaan iyo bulsho ahaanba hoos u dhacaya. Marka waxaan doonayaa su'aashan idin weydiinaya xooyeen, sidee baynu uga hortagi karnaa isbedelkan cimilada adduunyada isbedelay wadan ahaan? Sidee baynu uga hortagi karnaa? Waxaan doonaynaa qodobo muhiima oo dhaxalgala oo dal iyo dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba inaanfaca ayaan doonayaa inay soo jeesaan waxyaabaha sidee nuuga hortagi karno. su'aashada aan weydiinaya waxay tahay, maadaama isbedel cimilo laga sheekeynayo ama isbedelka ku yimid cimilooyinka hadda, sidaan ognahay inagu wadamadeena iminka ama dalkeena Soomaaliland markaan eegno, waxaad moodaa inay dhirtu tahay waddan ay kusii gaabaabsi noqonayso ama geedihii la yaqaanay inay kasii dhammaanayaan. Waxaa jira geed dabarga ku haya dhirteena oo garawaaga leedah. Waa maxay sababtu garawaaguna usii badanayaa? dhirteenni sogsogta loo yaqaanay ama geedeenni maraaga loo yaqaanay la harsan jiray iyo miraamirada inaa dhulka uga sii dabar uga dabar go'ayaan wad maasantiin. Magacayga waxaa leedahay Sacad Siciid, mid ka mid a macalimiinta gobolka Gabeley. waxaan weydiin lahaa simaha iyo aqoonyahankaba, miyaan la odhan karin maadaama ay dadkeennu ahaayeen dad adkaysi leh oo duruufahan maanta ay ku nool yihiin kuwa ka adag ku noolaan jiray oo xoolahooga badbaadsan jiray, siyaasadda dhaqandhaqaale iyo siyaasadda dowladda ee aan deegaanka miyiga ku salaysnayn ee magaalooyinka ku salaysan, miyaan la odhan karin way nuglaysay dadkii reer miyiga ahaa ama deegaanka ahaa? waayo waxay ahaayeen dad resilient leh, adkaysi leh, oo dhibaatooyin badan u adkaysta oo ka badan maanta biyay kaydsan karaan, waxyaabo badan oo inay heli jirin bay heli karaan. markaad eegto mucaawinooyinka la siiyo iyo waxyaabaha yareen lacagaha yare fadhiga loogu keenayo, waxay keentay nuglaansho ay u nuglaadaan masiibooyinkii dabiiciga ahaa ama cimiladu isbedeshay ahaato ama ahaato deegaankii uu xaalufay. dadkeennii adkaysiga lahaa ee mar walba xoolahooga badbaadsan jiray miyayna ahayn inay siyaasad la'aan tahay in ay u badbaadsan kari waayeen xoolahoogii halkii ay ku caydhoobaan? su'aasha geed ballaadh waxaan u gudbinaynaa wasaaradda deegaanka. aadan baan marka idinku dhiibayaa. tabijiyada waxaan kasab kaga baxayaa mashruuca bishi wasaaradda deegaanka ma wado. marka wasaaradda beeraha ayaa wasaaradda waday, maxaa weli mashruucaas saameynta siduu u yeeshay ama de saameyn positive ma ku qogaa in waxtar keenay waxtar la'aan unoo keenay ma ogi. waana wasaaradda beerahan yaa taale dhuldilaaca wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nuglaashaha cimiladu ay keentay, gaar ahaan marka xaalufka dhulka uu dhulku xaalufo ayuu yimaadaa abaarkan. waana marka sideedaba geedaha maka dhirta caadiga ay meesha ku taalla ee roobku do'o biyaha ay qabtaan saanan ognahay soo ma. laakiin marka dhirta meesha laga saaro, biyihii iyagaa waxay sameynayaan inay dhuldhac sameeyaan. marka waxyaabaha lagaga hortagi karo marka waxaa ka mid a dowladdu intaa waxay wadaa dadaaladeedii iyo wasaaradihii xil saarnaaba way wadaan. laakiin waxyaabaha ugu weyn ee lagaga hortagi karo waxaa ka mid a in bulshada lafteedu isku tashato oo marka ay meel dilaacday arkaan in dowladda la sugo waxaa ka dhow inaad adigu markaa ka hortagi karto. kow, meesha dilaacu ka bilaabmayo waa la awdi karaa, dhirtana waa loo dayn karaa. in waxyaabaha lagugula tacaalo waxaa ka mid a dilaac markaad meesha ku horto, haddii aad ood ku tubto ama geed ku beerto ama aad wax kale dhagax saarto meesha, dilaacaas halkaas ku istaagaya soo ma. iminka gacalibaax baanu ogeyn dilaac yada faraa u badan waa lagu sameeya dabaashan dacarta laa waa la soo qaadi u qaldhigaya saas ku istaagaya. marka innaga bulshadeenna waxaad moodaa in ay waxay walba dowladdii ay u tiriyeen oo ay yidhahdeen dowladdu ha qabato, dowladdii dalkii oo dhan waa dadaalaysaa, intaa dadaalay wadaa shaqooyin badan baa socda. laakiin waxyaabaha loo aranay waxaa ka mid a uun maaragtay in
in dad bulshadeena ahay bulsho maaragtay aad xaysi badan bidabcina way tahay oo intan dab laakiin nidaamkii hore maaragtay deeso jireenka haye dadku ay iskaga noolaayeen deegaanadoodii iska maaragtay intii nidaamyada siyaasadda iyo dawladaha la sameystay ee waxyaabihii awl qofka iyo qoysaska iyo beel beelaha meelaha yaala ay de isku maareen jireen waxa mooda de nidaam la sameystay marka mandate-kii masuuliyadda koobaad ee maaragtay haday noqoto ilaalinta dadkeena la ilaaliyo habka nololeedkooda iyo noloshoodaba maaragtay waxa iska leh nidaamka dawladnimada la sameystay taasa marka taladii iyo aqoontii iyo farsamadii iyo heshiiskii bulshada halkaas ku urursan yahay markaas haday noqoto la qabsi cimilada haday noqoto dadaalada la sameeyay in iyadu maaragtay deeleedahay doorkeega sidoo kale in ay noqoto dhanka maaragtay maaraynta maamulka iyo yareynta khataraha masiibooyinka joogtaysan waa door dawladeed iyada la maaragtay hoggaaminta sidoo kale in afooyinkii loo diyaar garoobay lafteeda iyada marka maanta maaragtay doorkan ayada iska leh haddii noqoto macala ka jawaabida xaaladaha degdegga markii dhibaatooyinka yimaadaan iyo sidoo kale dadaalada ka soo kabashada bulshada ee waxa soo dhan waa dawladda saaran tahay hadaba markay noqoto ta uu sheegay maaragtay saacad baan filayaa hay'adaha xagga dawladdan hay'adaha daba dhigaya wuxuu yiri yaani haddii siyaasadda marka la eego dadaaladii bulshadan waad kaysigooga iyo ka jawaabidood iyo diyaar garowgooga wax laga qaban lahaa waxa suurtagal ah in deganaanshalaanta siyaasadeed iyo ka go'naansha la'aanta iyo sidoo kale maaragtay waxaan loo yaqaano in la adkeeyo dhismihii hay'adaha dawladdu in marka muranadaasi ay saameyn taban ku yeesheen oo hadda u fiirsatay macalaadii deegaankeenaba maaragtay waxa laga yaabaa in todoba sano muranaba lagu jiraa suurtagal soo maaha oo aan waxba la iska weydiinba wixii ahayd in wax la iska weydiiyo markaas marka waan la qabaa aragtitaas intaasun bay kolley ku soo ururaysaa dhanka kale dadaalla waxaa jira qorooyinka aan hay-ada ahayn NGO-yadu ay wadaan oo maaragtay teelteel ah meel walba boorbad ku arkaysaa way jirtaa waa la qabanayaa dadaalada laakiin dee dabagalkeegii iyo in maaragtay la miisaamo oo la eega bal hadda maxsuulka iyo saameynta ay ka tageen ayna wixii noqon uun wax inta badan sawir lagu galo lafteeduna maaragtay way jiraan marka waxaan aaminsanahay haddii si caadi ah loo wada fadhiisto loo sheekeysto oo wax la isku weydiiyo waxaan aaminsanahay oo deganaansho siyaasadeed oo sugan la helana arrimahaas saameynta kule nolosheena ee habnoolleedkeena saameynta kule waxba laga qaban karaayo waa la isku tegi karaa aqoonyahan maxamed abuukar baan u dhiibaynaa si uu isagu arrinta garawaaga iyo sidoo kale cimiladan isbedelaysa sidayn uga badbaadi karno horta aad bay u mahadsanid baad horyaal t v iyo doodan ay u qabteen maanta magaalada gabeley intaa kadib dhammaan qaybgalayaasha madasha aad bay ugu mahadsanyihin labadaa su-aal adaan isku dayn intayna su-aalaha aanan ka jawaabin waxaan jeclaa horta inaan xoogaa waxaa la yidhi labanka qoladka waxa ka socdaa caqliha dowladda waxa nagala aada bay nagala joogaa xaggii hay-adan waxay nagala matalayaan axmed waxay naga matalayaa markaa waxaa xaggii bada aqoontii ama gebeli ahaanba ayaastoorian ku leeyahay tawadooda marka haddii aan bada hawsha horta aniga xagga aqoonta secretary waxaan ka baxay gebeli baan ka baxay qarax baan ka baxay 2019 jaamacadiina hargeysa animal science dowladda xanaanaha xoolaha imikana waxaan ku jiraa master degree waa qaybta cimirada climate change oo camuud baan ka wadaa hadda sanad qolada baxasa ayaan ahay intaa kadib intaas oo iska hordhaca haddaan usoo degno sideeba loogu qaban karaa climate change climate change horta waxa weyaan globalya waxna kergeen maaha cidda sababa saanaa wax maaha bulshadeenu ama dowladda ama intan soomaalida ama somalilan hanahayba waxyaabaha keena ay ka mas-uul yihiin maaha laakiin waxaan aanay kuwa dhibanayaasha ee dhibto badan ay ku dhacaso maana isbeddelka cimiladu waxyaabaha u keeno kuwa dhibto badan ku dhacaso baan ahnay waayo sababto ah rasiilan ma haysano oo adkaysigii macna dowlad adag oo macnaa dhisa sakaabayaashii dhaqaalaha loo baahnaa waxyaabihii laga hortegi lahaa
يوعي جنتي بروشلا دمان شيء بحياة شو نيجا ما قيها هاي ودلالة بدنها شرانو دورو ده هو دوم وهاي ده هو دان لكن ثمرة تبقى شرته يدون ماشة مرة معنا هون تلاصق نقدا يا ماشة حالا معنا أنت برشة اللي جرينا يو ملايين دولار بلو يلوجو بحياة واحد شران دور شرب ديو دسكت من دمانا كوب 22 بعوده بيم كوب 28 بعوده بيم وها هيس قال قال لي بارس كريم تبى الله يقانا هدي هانا دبا سريبان عمرة دولا نوران كرنا adaptation بالي نوجو بهين عمرة دوس بدل سا خبا كمان كمان معنا متشوشي كرنا لكن مهم ده حوي يعني سريبان ولا قبسن كرنا adaptation ولا سماي كرنا ونوران نوران كرنا وسفر في جروبي كرنا أنا أنت عارف سوكم العدا ورقدب قدب لكم يسونا حين ارتدت كل إن لو ديار قلوب أرتوي حوا واقع شري ثلاثة دي لا يشوا ثلاثة كنا حكي دور مرات بخيمنا برشة دور تين لوعي قريو وهاي وقعدان دباتة هاي اللي ديجان كا منس بدلسا وايد فتح هذا بدن كل الكنسي بدن أيام إن عذر هذا حيا بوا حرول ورك شري معها حرول كوا حدا حساب بيشو دي شري ومد دواي مكا ودبوك دع وكتب دعيا وكسوه راينا يا حيابي شدوا كي معناها برشيد إنه برتين بريلي ده إنه هيو برتين عمادر كديان كإنه هيو برتين فايس كبدلي هذا بس سريبا أنا والله شان قادر كرنا حيا والله شان قادر كرنا أحكم ذا فرتدت كوي إن أكو بشرنا تكنولوجي إيد معنا دادي وقت كي تكنولوجي كا إن تكنولوجي ده يو حيابا سادة شادون فيو أحكم هم رأسي أدل الله صعدهم وقل با حيا والله جوا رايو سادة شو ما أنتوا هم رأسوا عملوا دوسي ده تهاي اللي هذا فرق وإذا فرقست جوا حلاقي قناة الله صعدهم أنت هسوا أنت جود يعني إنك حول واحد نحن أي حول دقت بيرلي معنا ده كي نوحد كي يهين جبر هذا نتا هذا خالد الله بيرنا ولي يهين حولنا ولي يهين لبا سوا لبا دقالو كثير سين هاي لبا دي هذا بعد دبعت سوا وجهري سدبا الله حلنا يان دور قدر الله حلنا يان وأحكي من دور حول بحب بهين حول بحب بهين عارف بحب بهين هاي عنان على فاسو جوكتا سستينيبل ما بل خيرين تن مرهن قدنو كدبنا هن فوسكير ميل لو دغو ودي كدبنا ابارتو اي مال سنتي بعونيا تن خولي و غاچي دمانيا و خجرا دوكا دبا ان فير او غارا خولها او ددك خول دقتا اي خول راعتان هن ولي لكن خول دقتا مرك لا يرادو و خوي خولي با ان لفريسيو انتو لو دياريو وهاك هاي كونا أنا نيف كي مكا أنا سعود بدن قلنا نرشي بدن أنا كله من لكن ماشي سا ونيف كي نيف كي واي بيرتين إنت لقته ولا بقول دو حرب مكا واي دخل إنه دت ببلوش كانوا سيب بدن أيام بيرتين أيار ما أنت إن بير أنا وين أنا هاي نين ولين خبر واحد نقد وين دوا ولا ولا سوفينا جاي وا ماشي سوي على سايق ويا لكن أنا كم حاين صوت برايا دوا ديجان تتكيني بيرو بوران مالها لكن واحد وين إنت أيار إن لقى فايدست أول واحد شرط على فيده حوله واحد كمله نجيت له يقانو عاوز كله يقانو سوبر نيبيا جرس وفي دونه يا أدونه هو أنك هذا اللي كرنا ماشى اللي هي ريوسر الله إنك صانو تجابه هو هذا خاصي سوبر نيبيا جرس بالله هذا هو عاوز سد هدول فين ولا يكان يا وفي هذا كيس لي أبارته صانو كورنا ولا كورنا يا مركا ماسك سناد بفر بدني هاي وحكم ذا عاوز كله الله يقانو بركاريا جرس خاصنا إمك وحكم بار مباي إنك إسكت وطبعاً كين يا أيو أفريقيا ده حين أيو برواقة أو بري وقول روب بنا هذا نحكم بار مباي إن بيرتان حوله جو سمعيان ويحول دونه كمير شال من حوله كدونه نحكم ما دونه يروح كنا ولا نكرياته يعني ألف ألف دي لو كعوض بحكم ذا خيابها رسير يعني كنت كنا الله برا أو لغطة برا أو لو بير أو كتبنا بيرلي دلوا قايبي أو سعر دي ديان كذا يو بيارها يو حالا وين تبع الصوت ذا يا كم ذا وحيابة كلام كم ذا وين ده بيها غبا ده نسوي بيها نعم فضلنا للسماء يوم أم إيه لو قدر ده كي أو هاي نعم كبيه بيه شو كتير لو هذا أو إيه كي إيه كي أما لو سماء يوم بيحرنا في عن لو سماء يوم وديان كبيه سما أم إيه كاستاد ده كي سعيد ده كده كانوا نقدان حيابة قدر بعد كم أنا صاحب ده واحد كم ذا ده كي هاي صبر خايان مقال سوق قريان dadkii de softa qof inuu buraatinaya magaalo soo galay amarku mi yaraa xoolihiisa ay ka baxeen marka qof soo barakaade marka waa in halkooda dadka loogu tagaa wax loo qaftaan ah en waxa jirtay su'aal hay aqaab waa ka oo siyaabaha garwaaga garwaagu u sii badanaya
لبتيني كانوا يسيح على فصان صوبتها جروا قرطوا واحد لكينة تدباتني دي بالكينة مو هين كيد ممكن عنك تقولي كعنك يا بيرسي وحنا لو ترجع مالها بعد عرنت مالها حيابها وكلا مالها اللاجها ما تشح تشحيلا مالها إنه تشوف بعد حيتها لو ترجع كي بس إنه صوب في ده لا بيرجع صوت هلاه كيد كنوع كدوين كذا كلا وجد سووا حوايا انتنسي فلرا انتنسي فلرا سبيش فلرا وطلال جد ما هدبيعي ماها مع جد معنا جينتك الموديفايد جد وحلقة بدلي شين كي سويا هو أتحس له عملاً حيث كي سو ديران يا ودك ودارتين وبيقولوا كي خابارة يسوا قيان مركز طبعا بيه بدنا نقوم قرانا يا جد كمرة دو عارين دي سوينا دا عين با يكون سمان إفبروش بدنا مسمان مركز وجدي خلا وكاود بدنا يا مركز سو كاود بدنا يا وصافتها سمعنا هو جد عن جدي ديان كا الله مدحين كده كده كدوين وحير adaptation ما يصير أو نمعنا حير سين سكسيل adaptation صالحان مثل ميلها قارقود در قارق قارقتها ميلها قارقودنا حيوان قارق قارقتها صوفتها حيوان كانوا في ميشن وقتها ميل كانوا وقتها ميش والله قبسة كانوا وقتها وكنا ولان كروا ميش يخلو كنا ولان كروا وياه ودبرقوا يا ميش وقتها ميل كانوا وقتها ما كا ميشا في adaptation لسه مين ما درت طبق نولان أصلا ما كبحنت هذه بعض ما هتصنت هاي أقسم آدم بين ودين الناس وعاشا ضد كأنه مركز لقطة جو دليل إيو قاس كأنه قصاف في سير ورشدها ضد كأنه سامين تلك بكل يهين إسبدل كه إملاها إسبدل كه إملاها إيو بولشدي نمركز ل إيو أتو حيوان بضم بين خلاه نهاي بعد تشي على هاي سؤال محمد محمد بعد ميه حيوان إملاها اللغات كيسن كرا لوغات كسان كرو وحا كميدا خولها خولا بدن بنو نقنايمك ومثل لو بدن اما اريو بدن اما جيل بدن لكن waxaa lagu talinaya xoolaha faraha badan leelo dhaqanayo 450 gaariya kow in horto la wal raac in qoyn raanaayo aynu dhaqno meel lagu oo saa maxamed seegay qodobka labaadna in xoolaha la yareeyo ama qaab commercial loo isticmaalo waqtiyada qaar koodna xoolaha waa in la iibin kara tiya qaar koodu way in xoola la soo iibsan kara wala dhaqi kara maxaa way in diversification sameyn kara la bedeli kara ama qoysku way in uu dhaqan kara loo iyo ari ama geel isku dhex jira oo aan hal nooc xoola ka mid aanay laakiin isku dhaq dhaqi kara ummadeen maxaa waxay ka mid tahay bulshooyinka waxa ka mid nahay cimilada aadka ugu nugul haddana contribution ay u geystaan cimilada ay ku daraan way kooban tahay kaliya inaga waxa la noo xisaabinaya xaalufka aynu deegaanka u geysanayno dhirta aynu u geysanayno oo halka yaaba deegaanka magaalooyinkeena guri aan dhuxul lagu shideen aan raashin lagu kartan inuu yiri ka ugu badan ay xataa gaas ay isticmaalayaan wax ka mid ah guriga yaala that's why maxaa mar walba oo dhuxul la shidan inta guriyeena dhuxul lagu shidayo wali xaalad fiid deegaanka ugu socda contribution waa kaamarka qaab kaasta inuu qayb qaadanayna mar walba cimiladii waad kordhinaysaa mar hadii aad guriyeena cunto lagu shidayo dhuxul lagu shidayo wasaaradda deegaankuna wacyigelin fara badan oo fara badan bay wadaa kow sanadkii hore waa kaan soo saarnay siyaasadda cimilada ee isbeddelka cimilada oo wax badan ay timinaysaa aqoonyahan baa tiina waad akhri kartaan waad la soo degi kartaan dhinaca walbana way ka hadlaysaa xoolaha ay ka hadlaysaa beeraha ay ka hadlaysaa caafimaadka ay ka hadlaysaa iyo sida ay saameynta cimiladu xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka iyo nolosha bulshada dhammaan ay ugu leedahay wacyigelintana inta waanu wadnaa oo toddobaadkii u dambeeyey kontan dhalinyaro oo jaamacadaha ka socda dhow baan loo tababarayna ku tababarayna cimilada iyo iyagu laftoodu bulshadu sida ay positive contribution sameyn lahaayeen oo wacyiga gelinta lagu sheego kelmadda lagu sheego in aan adigu aad gaarsiiso bulshada kale aan markaa meesha joogin marka waxaanu la qabsan karnaa cimilada inaynu wacyigelinta qaadano dadka kalena bulshadeena gaarsiino fariinta lagu sheegayna aad qaadato wacyigelinta sidee u qaadato inaa hadda kulan kaga baxdaa in xoolo dhaqata beerilay macaaqooyahan maxamed abuukar sidee waqtigan imika la joogo beerilaydu ayuu tacaashaa marka xaalkii roobku waqtigiisa ama uu ka soo hormaro ama uu ka dub dhaco horta siyaabaha beereed ama xoolada loo tacaasho
marka roobkii su'aasho ama qodob dhacmo qaso ama abaarta ay dheerataba ana saasay noqon doonaa su'aasho siyaabada beerta uu taalaan in kasta ku xidhan tahay qofka tartiib ku xidhan tahay haddana laakiin waxay sameeyaan inay kayd u sii sameeyaan xoolahooga xilliga abaarta ay ka baxaan oo kale oo sida caleenta u kaydiyaan ama wixii kale heli karaan ay u kaydiyaan oo kadib waqtiga abaarta ay siiyaan sida neefkii iyo xoolihii ugu badbaadaan waqtiga abaarta biyaha ayaa ka mid ah waxyaabaha u badan ee dhibaatada keena oo marka biyihii baaba la waayay wax dhacaysa inay biyo yaraan timaado biyuna waa noloshii weyaan xoolabtii noloshi weyaan marka siyaabahaas horta waxa ugu muhiimsan in kayd loo sameeyo xoolaha qof wax yaru dhaqan karana wax yaru ka adag yahay inuu dhaqdo isagu maana haddu qof xoolo badan sameeyo una u haynina tamarteeda una u haynin wixii uu siinayay xilliga abaarta una ugu talagelin dee way ka dhammaanayaan iska baxayaan laakiin muhiimadda waxa weyaan qofku inuu in yaru ka adag yahay macnaa awoodiisa calafkiisa u diyaarin karo uu sameeyo wixii kale dowladda caawinaysa iyo waxyaabihii kalena waa way soo raacayaa axmed cabdi dadaaladan dowladda iyo marka la isku daro iyo marka la eego waxyaabaha ka soo noqonaya ama saamaynta yeelanayaan maxaad ku qiyaasi lahayd horta kolley waxaa jirta intaynu ka war qabno dadaallo badan baa jira oo iskalab socda oo dhanka dowladda hadday noqoto kolley hay-adihii dowladda jira oo xeerarkoogii iyo habraacyadii iyo siyaasadihii iyo istaraatiijiyadihii baa badanaa yaalla oo la samaystay badidhaca marka waa hay-adaha u idman arrimahan arrimaha marka hadday yihiin arrimaha maaraynta maamulka yaraynta khatarta aafooyinka markaas ay keenayaan sidoo kale intaasoo halkaa taalla waxaa barbar socota dadaallo kale oo dhanka maaragtay hay-adahaan dawliga ahayn ay ka wadaan dalka dadaalladaasi markaa kolley waa mashaariico markaa mashaariicdaasi markaa badidhacooga markaad eegto waxay u badan yihiin uun waxaan loo yaqaano ka jawaabidda marka ka jawaabidduna waxa weeyaan waa xilli adag oo waxa ugu badanee tamar iyo taag iyo talaba lagu bixinayaa ee qorsho ah waa in markaas dadkii dee dhibta soo gaadhay in la gaaro oo naftii la badbaadiyo oo dadkii biyo iyo baad iyo wixii loo heli kara dadkii in lala gaadho markaas marka anugu waxaan aaminsanahay oon leeyahay intaasi kuma filnaan karto inay dadkii gaarsiiso maaragtay u adkaysi marka in markaa waxa weeyaan bal haddaa wixii siyaasado istaraatiijiyado inoo yaalla in bal hadda la eego inta bal haddaa heerka dhaqangal ama fulineed ay yeesheen ay u daneeyeen markaa ujeedooyinkii iyo baahiyii keenay in markaa iyaga la dhisto oo la samaysto markaas marka haddii taasi markaa ay suurto gasho waxaan aaminsanahay dadaalada hay-adahan dawliga ahayn iyo dowladdu waxaa suurtagal inay isla jaan qaadaan oo markaa aynu markaa aragno waxaa la rabay in la raadinaya ah in la helo bulsho u diyaarsan sidoo kale ka kabata sidoo kale maaragtay oo hadhow tolona noqoto bulsho markaa dee awood u leh inay maaragtay si yaro fudud uga soo kabato dhib kastoo markaa noloshoodii nabadkooda soo gaadha markaa agaasime aadan axmed ayaynu weydiinaynaa su-aal ah iska caabintii abaaraha iyo cimilada isbeddelkeeda si dadku ay awood iska caabineed u yeeshaan maxaa tallaabooyin qaadaan ka wasaaradahan tallaabooyinka kolley iyo dadaalada dowladdu ay waddo iyo weliba saaxiibada kala duwan ee hay-adaha caalamka iyo hay-adaha localka iyo ururada maxalligiiba mahama yara dowladdu dabcan waxay waddaa dadaallo aada u fara badan dalka waxaa ka socda mashaariic fara badan oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn walow dalkeenu dee dal ballaaran yahay oo durubtiisuna aada u fara badan tahay haddana waxaa ka socda dalka mashaariic aada u fara badan mashaariicda hadda socdaa dhammaan waxay u badan yihiin boqolkiiba konton wax ka badan mashaariicda cimilada la xidhiidha in wax laga qabto mashaariicda waxaa ka mid ah tusaale ahaan imika wasaaradda deegaanka oo kale mashaariic waxa ay wadaa world bank inaga taageeraya ama banka adduunka mashaariicdaasi waa mashaariic
isku dhaaf ah oo ay wadaan wasaaradaha beeraha deegaanka xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyaha dhammaan mashaariicdaasi waxay la xidhiidhaan sidii bulshada ay u adkaysi ugu yeelan lahayd iyo in laga taageero kaabayaasha waxyaabaha muhiimka ah ee ay u baahan yihiin matalan wasaaradda beeraha biyaha oo kale mashaariicdaasi waxay xoogga saarayaan in dhaamam iyo ceelal xoogga la saaro si waqtiyada abaaraha loogu baxsado halka wasaaradda beeruhu ay mashaariicdaasi xoogga saarayaan in isla meelaha biyaha laga sameynayo beerana laga sameeyo ama beeraha hadday ka samaysan yihiin la horumariyo xanaanada xoolaha ay la mid tahay wax xoogga saarayaan mashaariicdaasi inta badan xoolahaasi sida ay looga dhigi lahaa xoolo aan tamar badani ka bixin ee meel jooga caws loo abuuri lahaa marka dowladdu waxyaabaha kale wadda ka mid ah imika wasaaradda deegaanku dhowr iyo toban seereye oo seere kaymeed iyo seere xilliyeed isugu jira ayaa gacanta ku haysaa dhammaan seereyaashaasi waqtiyada abaaraha kuwa ugu badan ee lagu baxsada wey gaar ahaan deegaanada xoolley xoolaha ay ku badan yihiin deegaanada bariga oo kale waa deegaamo xoolo dhaqato saafiya oo dhaqato keliya wey dadba markaa waxay u baahan yihiin in seereyaal badan ay helaan oo isugu jira seere xilliyada xilliyada abaaraha la furo xilliga kale ee roobku da-san da-ayeen ama barwaaqadana la xidho waxaa ka mid a dadaalada kale ay dowladdu waddo iyadoo ay wasaaradda deegaanku weliba xagga cimilada hogaaminayso waxaa ka mid a wacyigelin aada u fara badan oo waxaa annaga noo farxada maanta meel walba oo aad istaagto in cimilo lagu hadalhayo iskama imanin ee waxay ku timiday wacyigii wasaaradda deegaanka iyo daneeyayaasha kale iyo dhallinyarta aqoonyahanka ay wadeen ee meel walba lagu hadalhayay ayaa keentay imika dhowr sano ka hor ama shan sano lix sano lix sano ka hor waxaa laga yaabaa dadku inaanay cimilada kaga jawaabin laakiin maanta qofka reer miyiga xataa cimilo inay jirta uu garowsan yahay that's why waxa weeye waxay ka mid tahay markaa dadaalada ay dowladdu waddo gaar ahaan wasaaradda deegaanku waa wacyigelin aan kala joogsi lahayn sidii xaalufka dhulka loo yarayn lahaa duurjoogta loo ilaalin lahaa dhammaan deegaanka wixii dhibaata ah loo ilaalin lahaa siyaasado kala duwan iyo tababaro ayaa iyaguna intaa ka socda siyaasadii siyaasadii isbeddelka cimilada siyaasadda beeraha dhammaan siyaasadaha biyaha dhammaan waxay la xidhiidhaan oo ay ku qotomaan oo ay xidhiir la leeyihiin cimilada si wax looga qaban lahaa reer gabiley baanu usoo laabanaynaa su-aalihii waa furnay qofka ugu horeeya magacaygu cabdixamaan weeyaan waxaan weydiinay waxa weeyaan mushkilada ah maxaa layaa abaaruhu gobollada uu saameeyaan iskanaaya anagu marka waxaanu rabnaa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa xilliga ugu fiicanee beeri kara maxaa la yidhahda dalaga wax soo saar su-aasha koowaad weeyaan su-aasha labaad waxa weeyaan xalkeegu waxa weeyaan xalku waa maxay lagaga hortegi kara maxaa layaa abaaraha sidee baa loogu adkaysan karaa maadaama xoolihii iyo biyihiina aanay kala maarmi karin sidee baa loogu adkaysan karaa abaaraha soo wajahaya xoolaha iyadoo ay jirto roob yaraan ama ballayadii oo qaaday ama ifan haddiiba xataa laga waraabin lahaa magaalooyinka sida qasabadihii iyo kale qasabadihii qudhoodiina la helayo toddobaadkiiba hal maalin ama laba maalmood sidee baa loogu adkaysan karaa abaarahaasi ama loo xalin karaa dhanka kale siduu ka dhawaajiyey aqoonyahanku uu sheegay in la sameeyo kaydad maadaama ayna xoolihii iyo biyihii kala maarmin bulshadii inteedii badan ka deegaan ahaan iskuma wada dhafana oo iskuma wada jiraan qoys qoys baa jira kayd ahaan marka loo dhigayo waxaa jira qoysas aan awoodin in xataa ay kayd u dhigaan xoolahoogii haddana raba inay xoolahoogii dhaqdaan marka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan qoysaska aan awoodi karin xataa inay kayd u sameeyaan xoolahoogii magacaygu waa maxamed ciise shardi anu waxaanay dhallinyarta jabuuti ka soo xagaabaxday shalay baa la ii sheegay
وان كفرحي والله حوب وان كفرحي سومالي لين أن معد باكجر تأيي برواقو إلهي إنو زياديو إلهي إنو زياديو إن صدح سؤالات باندج علي ولا لهي إنو يديو لابس سؤالات أقا سماهي كسو عنا يعني ويانو نين دولتين بدون شقيباني مركا وان سلا قرانينا ريزن كاكينا إسبدل كعملادا يعني شانجمو كلماتيك بالدا فرانسيسكا عملادا بسبدل كيدا بلا آدان كا سببي إنتا وقو بدن كو واردحوش عنشدان إنو Soomaaliland dhuxu xoog ba looga shitaa agaasi ma ciqaab maxaa u taala ninka baabuur dhuxu la soo galiya magaalada ama ba sameeyay lagu arko waa ta koobad waa in la dagaalamo dhuxusha saar reerka uga badbaadino maxaa u qorsheysan xukuumada imika Itoobiya kale fiishta la yar gashada bahal yar oo shoolad yar Itoobiya ba lagu sameeyaa waan ka baxay walaalaya qodobku weyn inta badan la hadlo saxa dhuxuleysiga dhuxusha waxa jira faamiliyo ku nool ka ganacsada sidoo kale waxa jira faamiliyo shita oo aan awoodin inay gaas iibsadaan maadaama gaasku lacagtiisa ay u dhaxayso $10 ilaa $20 wasaaradda mar hadday tiri maxay ahayd dhuxushidee doonta in la kaantaroolo wayna beddelkeedii keentaa oo faamiliyada ku noolna maxay ahayd waxay ku noolaan karaan iyo kuwa shidan ee badda waxay kaga maarmi karaan marka waxaan leeyahay labada su'aalood ee weydiinaya waxa weyn maadaama dhuxusha hadii aad doonaysaan in meeshii la doonay dhuxusha qolaysigin meesha laga saaro maxaa beddelad ka beddeli lahaydeen sidoo kale hadii maxay hayday aanay la waayo raashinka inooga imanaya dalalka dibaddiisa maxaa inoo xala su'aalihii arrimaha dowladda la xidhiidhay la weydiiyey been ayuu ka jawaabayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyadoo ka duuleysa in bulshada ummadda Soomaaliland ay ku noolaadaan cimilo degan lagana hortago saameynta isbeddelka cimilada oo waxyaabaha keena aynu hore u soo sheegnay ay ka mid yihiin xaalufka dhirta oo ay ka dhuxulaysigu ugu horeeyo wasaaraddu kow horta waxay samaysay xeer la yidhaahdo xeerka keymaha iyo duurjoogta xeerka hadda mar hore la soo saaray laakiin xeerkaas iminka mar labaad ba iminka amama lagu sameeyey xeer hoosaadna waa la sameeyey oo regulationa iyo xeerkii actiga labadaba waa la sameeyey xeerashaas dhammaan waxay sheegayaan xeerka iyo xeerada xoosaadkaasi sidii loo dhimi lahaa isticmaalka dhuxusha iyadoo taa laga duuliyay markaa horta dalka Soomaaliland wax dhuxula oo sharciya oo soo gashay ma jirto waxaa soo galaayo dhan ganaaxda kantaroolada ay kasoo gashay laga qaadaa maaha wax la ogol yahay dowladda oo gashay maaha digrita madaxweynaha kasoo baxday in aan dhuxul aan sharcinama waajibinayo in dhuxul la soo geliyo marka wixii kantaroola ay soo martay waxa laga qaadaa ganaax wax cashuur laga qaadaa ma jirto lama ogola xeerkuna wuxuu sheegayaa in aan dhuxul la ogolayn deefa maaha wax ku soo galaa magaalada iyagoo ama la soo ganaaxay ama sifo kale oo qalada kusoo galaa waxyaabaha waxaan u baahanahay laakiin sidee baynu u yareyn karnaa iyo su'aashaas weydiinta la su'aashaas weydiin waxa diin laddii maanta magaalada gabeel ilaa dhuxulaha laga joojiyo caawa oo yaan dhuxul la shidan waxa laga yaabaa guryaha qaarkood inaan waxba lagu shidan soma si loo yareeyo taa dowladdu markaa waxay samaysay gaasta loo yaqaano l b g-ga inay qiimo dhimis u samayso sanadkan iminka aynu ku jirno bishii saddexaad miyay ahayd dheerka ku yaalla magaalada cilifkeeda waxaanu ku daafurnay 3,000 oo taneg oo baashi gaasta ah oo qiimo dhimisteedu tahay 460 shirkadda soo saaraysa gaasta samaynaysa qiimo dhimista dowladda ayaa u daafurnaa qiimaha u goysa waayo gaasta dalka soo gasho oo dhan wax cashuura lagama qaado sida ay u soo degto ayaa guriga ku timaada iibsadaha cashuur lagama qaado sababtoo ah waxaan doonaynaa inay magaalada kusoo baato waa ina kusoo baato xalqa yaba imika guri walba oo inaga mid a in si un ay u taallo gaasta intaas dabiiciga waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah laga soo bilaabo 7-15-kii ilaa imika gaasta l b g-ga loo yaqaano oo keliya waxay korodhay 600 oo mitrig tan ilaa 24,000 oo mitrig tan oo imika marayso hadda waxay maraysaa 24,000 oo mitrig tan oo dalka soo gala bishan imika ayna soo dhaaftay berbere waxaa laga sameeyey haamihii ugu waaweynaa abid ee la sameeyey oo kuwa gaasta dowladdu markaa doorka ay ku leedahay waxa weeye gaastan dalka la keenayo saana horeyn ku sheegay cashuur lagama qaado
قيمها أنا الدولة ده وجوزة أنت لنسين يوقف شعبك وحيا بقى كلام مهم كأو عكمل ده اللي قلت عليه حالفك وحنو لين هاي أفر يتمنى يسري أو سأرد يوم قاعد خايس أفر يتمنى كنا يسري سنة كي معلم بيجي تمان تقارن كدر بارس تاع أو أفر يسد حشان يتمنى كده سنة كي واحد بيرة وقلت ويران شن بقول أو كنو جيت أي سنة دول بلا بيرة حلقة بشر أفر يدور كده ما حلقة يلا كلا يدرتو سيدا عادي قوي سعتها أفر يتمنى كنا يسري أدرك كوي يلا لما أنت درتو وافري حلقة والبا هي وقت والبا لابا هذا هي ترى والبا لابا هذا ولا جهرة أو ديار يا بقى كلا أنت دارو عكمل ده وعي جرينت أو يدو سعتها وعكمل ده مشاريع دي حتى يأخذوا وافتيني واحد كتيرة كمبونو نو جرنواجة استعمالها جرنواجة حاجة عشة كتير يا استعمالية سيد جيد كل لقمة مرة ما قد ولده وعي جرين بيوضع حيرش دي بيوضع أو أي سماي سي غاز تي أو تنة وي تي بي سي حتى إيه كمان ترهد وي كان جديسة وحنو دافورني شن كون حو حبو أو فيبت بيرش تلقي بقول كيبا كنتم قيمة على قد أي، وهانت الأفرتن كدولار على هاي لقد أي، لباسن دولار. الشركة تلسم سو دجين سايي وسعر يدور تقارن كدولار سمالن، أي أسر كاشل معها، الشركة ما قد سوي بسوي تري كاشل، لكن ما دام عشرة تي أقدر لقد أي، دولار ده أيوة وقانسنت هاي إنت خلاص إنت سيل إلى هذا، إنت أحسن خبر السلام عليكم حلو ما سنه. محمد أبو كربان اسمه لي بيا سلوكله سؤال شو عن تلا. ayaad iyadna jawaabahaaga ku dari doontaa horta waxaan isla garanayaa waara wax sababay isbeddelka cimilada oo taasi waa isla fahmay wacyi bulshada moodayn oo inuu soo fahmay waxyaabaha bergi hore macna muddo 10 sano ka hor oo laga hadlin cimilada laga hadlin lama soo dad qaadeen anu heer ka meenaan gaarisneen wacyiga bulshada noo laakiin maanta waxa la ogaaday inuu sababayo isbeddelka cimilada xayawaan abaara iyo xayawaan aan hore waa ka jirin waxa la sheegadaan iyo faariqti ugu noqdo قلبه ثم رأي شركة إسبدل كمعنى هركل كأدونك أفريشي سمر خلاص شيءه وقت يكون رأي إندستريال كه وحها تطبيقهم وها هذا وح مرايا ستيدي توم مرايا معنى وأفريش بشيء قلبه بشيء يعني ميل برفة يوم ميل خلايا لو معنى الصحراء مركل سكوع العريو معنى هل باكو بيري هل كسوة كصابي وحاسو فتهذا إسبدل كه وحاسو مشكلة كصابي ويان وحلا رجيني هذي هل خلاكو بيرو إن المشروع سيب بدن أيان، فتحه سيب بدن أيان، دات سيب بدن أيان، أبارو سيب بدن أيان. محاضرة حلا، معناه وحي وح جلابة كفرية تويه. معناه وحي بلابة إن ما كان إندستريا هو، معناه كورن من ديمه توشين أيان إنه كبحه ورشود وقيا ما يدميان. لكن محي بلابة أيان، كرين إنرشي، ثمرتها جارا. وح سولر كلو جوريا ولا ودا. معناه وح كار لنا دين دول من شغلنا ما كان. وحي ودانو كلا باور تي إلكتريك وشغلينس. سلوغ بعشرة كان يروح لوغ بقى، وهي بعد ذلك تسلا كان بيني كلا إيراد معنا، ألقى ماسك كان يكلا إيراد، وهي بعد كمريض صوص صاره باور صوص صاره وخاصة كمدا، سلوغ الله تعالى سبده كعمل هذا، معنا هذا خلاص عدوية، لكن أنا كم حين نودنا، نو قاعد يلف كريم صوص صاره نو، كان كرنا صوص صاره نو، لكن سامن نود عصام بندونا نحن كنا الله تعالى، أن أعرف إيش أنا سامن، سانو نورانو، أو نورشيني يدقالي نوسي صارو. هذا قوم يسوع حتى مثلاً لو ديار غلوبه أو تعرفوا يمكن يسيب كلو ديار غلوبه أو دورو دي يدخلوا ديار غلوبه يعني، وحكم مثلاً سيدان شيء إن عرف كا ديار ليه دوم سيدان هنوم كاو قدرنا سك دوان لو قطو معنا طالع كرسي سنس كلا لا أبارها أما كرب كرسي سنس حلا يقانو إلا بيرفو سيدا كوا عاوز كا شيء إن أبارة وكلا سكومير شاري فلوق على أما وقت سستيني ولا مدة شوي كراو نقدم ونا نقوم حيرة بحياة كنا لما نيجون نقوم نو أبارة وقت كيس تبيه يار نقوم بحياة سنة كورنا لقوا سنة يو ود معنى سنة وخلقين على في حوله ونا وخلقين أما كي عنيين حوله ونا وخلقين لكن غورن نظام كان هانو هاني بخانو دكان هانو ولو غورن نظام كي نظام عصرية أو مشان لو يقانا نرى خلنا معنا وش مكانس مكانك خلوا يقانا معنا استعماله يو لما كان استيش كلا استعماله عجب فيه دي يمشي دي الاستعمال لو جورو وحاجة لو جورو هيا بقى عن طيران تهوا حكمل الدنيا ده نخبره وينه طيران تهوا يشرسه سانو بنا ما تهدي ما ت مقالة دينا
هذا إير كلا جودا أرابت السود جسا يوت بخار كتالا ما مدرسو كتالا هذا إير كوي مادو ليه كوي مادو وقاريو بسالات معنا أنت يا رامي السود جايس وياو دخين ما يعلم حنوفر ما يصنو معنا حلك هذا حلقة بيع كراينا أنت هلا نوح عدو حنري بسنة أنا يصنو وين خلصوا بحنا نوح اللي بري لقاي ما يهدي ما تقال عليه خرد دوده خلا حلم كرتان مدة هاي صنع عدو خايب يسوى عدو خص يسويه معنا أنت وين خش قاينا سيدا هنوصل بيح لهين يكان عننا يحوله نوح أحمد عبدي سؤالها وضمي بسم الله وحن تصير تقول أشي وشي إن كازين ويديها إنن كصادش أيوه وأنا في الأيام اللي يرسو تيجي أباري هي وحص أنت بدن بدلع سامينات تبني مشكلة ده أم با الله هذا هيا سدوا كلام واحد جرت إن بنكي تدور كي أقانتها يا جرات هذا مهو رنتي سوينا لصعته وأي مرة والله ما ركيد تلقينا يسوع ما ركيد وحي حل أنه قلنا في بدي ثلا إن الله تعالى مركان إن هذا في رسبنا دو تين ويانا دوان مركي كوفر كوي بي ده سين سكي والله ما كان قلعي أقول تي سين سكي يو لاب يو مارك مركي بحال بالك أنا يو دواتي وحل عري سدوا كله هذا دنكي مارك في كلام سين سكا أما بقى قانت مارك في فوركاستين كي يساعد على إنت يو هي بحاسي أتبع مارك في هر مر ثابا كلا ولا جا قاري مركا ديجان كي نمركا دكتنا فوين كبدانين هايستاوا كو لساعد على إنكرو sidoo kale taas waxay noo suurtagelinaysaa marka in hab nololeedkii laftiisa haduu yahay xoolo dhaqatiyaha haduu beerale yahayba in marka lagu sargooyo tolba ihtimalka iyo saadaasha inagu xiliyadaynu ku tirsanay dhanka roobaadka markaas marka waxa la sameyn karaa maaragtay in hadii tusaale ahaan sanad kale la filayo in roobkii gugu saadaal ay timaado la filayo in roobkii gugu yar yahay yaraan shahr roobka marka sheegana inta dambe waxa aan ku ah marka barometriska la eegay waxa la eegay distribution kiyo kala soo ma baahsanaanti inuu meel yar roob uu ku daayo intensity ga lefteeda waxa laga yaabaa maanta inuu roob weyn imikay lagu daayay oo roob diila bilow maanta kaliya daas oo tagala marka waxaan uga socdaa in maaragtay yaani saadaalihi la helayay salaahan roob guu kala hadii saadaaltimaado sheegaysa in roob ku yiri yahay kale badana wasaaradda beeraha sameeyso oo talabixina la socda markaas waxa la isweydiin karaa mar hadii saadaal sheegaysa in roobka gugali uu yar yahay dadkii xoolo beeraleydii waxay sameyn karaan markaas oo talabixina waxay iman karaa in dadkaas lagu la taliyo tababushiyo taageeradii dawladdu ma imaysho timaado ah in la helo midho horow u tusaale ahaan oo kale u day u baxaya tusaale ahaan oo laba bilood oo kale ku baxaya marka kulay waxaan isleeyahay waxayna la yaalla sidoo kale aqoontina horumarkayga way garab taala markaas marka hadii la isticmaalo la adeegsado saadaasha cimilada casriga ah waxaan aaminsanahay marka wax badan baa laga tari karaa dhibaatooyinkii afweynkiina la yaalay abaartu koo ka tahay markaas beeraha la beerto ee gobolka Gabadhay waxay ahay galley iyo garowga ayaa la beeran jiray cimiladiina way gadisato cimiladii way isbedelayso roobkii wala xaqiijiyay dhamaantiiba uu guuray madama u buuray ee wasaaradii beeraha ee halka joogtaa baa aad u jecel lahayd laakiin si kulanka aad u joogto waxa su'aashu ay tahay maxaa lagu bedeli karaa siirarkii hore maadaama uu waqtigii isbedelay roobkii yaraaday siirar noocii ah loo la siin karaa dadka oo afici kara siyaabaha lagu bedeli karo horta waxa uu ka mid ah horta waxa markasta ugu wanaagsan ka localka ugu wanaagsan maana ka deegaankeena ee cimilada muddada la soo haystay لقب سري لوكال كابو نكسن لكن كان كله هايبريد كلا يق لا يقانا وكم محصول بدني هاي معنا لكن ما حلقي يعني عملنا والله يصنن وكدوه يهاي ومعرف كلا كابو نكسن يهاي لكن حاجة محصول كم حلقي يعني وكفي عن يهاي لكن ما تستدعي يعني كنا هوا يراد وحوي نكسن كارو بيحشري وقت السوق هو بيه هيك من هيلكرا فريت ولا ولا كي ولا هيلكرا ها والله كان الصدق ولا آخر بدو كبيح كان لا بدو كبيح كرا oo kan muddo gaaban oo jeenad kale multiplied waa aqoon lagu sameeyay hybrid lagu sameeyay weeyaan sidaas loo heli karaa waana laga faa'iideysan karaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay wixii su'aalaha aad qabtaan waxaad kala soo xiriiri kartaan ama fariin aad u soo diri kartaan talabixin nambarka 3 7 aad iyo aad baad u mahadsan tihiin barnaamijkani intaasi nagu eegyahay
oo telefishinka horyaal oo idiin soo qaban qaabiyey waxaana inta badan telefishinka aad kala socon doontaan barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo sidoo kale arrimaha nabadda labadaba tan iyo kulanti dambe waxaan idinku sii dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu